tan iyo wixii ka dambeeyay markii dalka Yemen ay colaadaha xoogani ka qarxeen isla markaana ay bilaabeen dad fara badan oo yemeniyiin ah inay u firxadaan caalamka ayaa waxaa Soomaaliya ay ka mid ahayd deegaanada dadkaasi yemeniyiinta ah ay qaxooti ahaan ku soo gaareen laakiin hadda qaxootiga Yemen ee ku sugan magaalada Qardho ayaa waxa ay si weyn uga cabanayaan dhibaatooyin la xiriira dhinaca ammaanka iyagoo sheegay in burcad hubaysan ay ka qaataan taleefannada ay wataan waxaana dhinaca kale ay fariin u direen laamaha ammaanka ee magaalada Qardho iyagoo ka codsaday in arrimahaasi ay wax weyn ka qabtaan sida uu ku soo warramayo wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Qardho Cali Doole Yare halkan waxaafada najax waxay deegaan u tahay dhallaan duqay dhalinyaray ah weyn dalkoodii Yemen uga soo qaxay dagaalada sokeeye magaalada Qardho oo yimaadeen sanadkii 2015 markaas oo laga soo raray magaalada Boosaaso oo cimiladoodu inta badan kulayl tahay ayay ka heleen deegaan ku suntan nabad iyo xasilooni balse warbixinta kooban waxaan ku eegayaa cabasho ay ka muujiyeen mugdiga habeenkii ka jira xaafadan kaasoo sababay inay ku soo bataan tuugada guryaha u dhacda iyo dhalinta furanaysa taleefannada Shariif Cabdiraxmaan waaba ka mid ah dadka qaxootiga yemeniyiinta ee ku nool xaafadda Najax wuxuu iga sheekeeyey sidii wiilkiisa Cabdiraxmaan looga furtay taleefanka habeen isagoo fadhiya guriga banaankiisa habaabin goor ayaan salaad cisha markaan kasoo baxay ayaan waxaan arkay masaajidka hortiisa oo lagu buuxayo markaan wii degay anda maxaa dhacay markaas baan ugu dhahay wiilba taleefan laga qaatay kadib wiilkii markaa la su-aalay walaalay dadkii qolka qaatay mutaqaana imisa ay ahaayeen kadib wiilku waxa uu leeyahay saddex bay ku socdeen laba wajiga oo duurneen midna wajiga oo furneen markaa laakiin wajiga furnaa wajigiis ma garanaysa markaas uu dhahay may markaan dhahay fiiri darbaaxsi inuu gufto u dhahay wiilkii oo mareen uu dhahay mobil ba iga dafeen waxa uu togay u carreen uu dhahay warfaantay anigu waa soo tagay markaa xaafadii aan orodo ka gaaray ee wiilkaagu sheeg mobilkii uu qaaday xaafadii markaa imaaday agoo kadib waxay imaaday maxdar iyo maxamed ay imaadeen oo dhahayeen shariif ee warmaaysa may ee maxaa dhacay waay ee wiilkaaga ayaa mobilka laga qaatay Cabdiraxmaan Shariif Cabdiraxmaan waa wiilka taleefanka laga furtay wuxuu iga warramay wixii habeenkaas ku dhacay Shariif ayaa sidoo kale iga warramay habeenkaas dareenkiisa markuu maqlay in wiilkiisa taleefanka laga qaaday wafaantay kadibna macnaha dilbu asiga oo nafsadiisa horta dhaawac la keenin macnaha taas horta in ilaahay lagu shukriyo ma fahantay mobeel ay ka qaateen alxamdulilah yani meeshay ka saarna waa meel alisa Fawaas Xuseen Axmed wuxuu ka mid yahay dadka yemeniyiinta ee ku nool xaafadda Najax wuxuu ka sheekeynayaa habeen uu guriga tuug ugu soo dhacay isla markaana qaatay tuuggaasi wuxuu heli karay tuugga waxa uu soo dhacay waqti dambe iyadoo salaadii lagu jiro salaadii subax lagu jiro fajirkii reerkana yani wixii uu u yaalay oo saamaan ahaa buu ka qaatay isagoo qolalka oo ku jirna anaga ku jirna kor nooga xiray ma fahantay sidii oo ma looga soo bixin isaga korba nooga xiray qolkii furnaa oo saamaanka ku jiray ayuu galay wuu maamushtay tartiibkiisa waxa buu waayey saamaankii raashinkii iyo oo qaatay oo sonkor ka mid ahayd iyo saliid iyo waxaas uu qaatay ma fahantay hal marna ma aha yacni waa dhowr mar yacni mar ana waxaa jirtay oo yacni wax iga qaato yacni inta wax waayey kaba aan yacni amarka aan soo gatay oo yacni aan kaba markaas soo gato saandal ahaa wuu qaatay iyo kii shaxankii oo yacni lagu cabeynayay taleefanada sidoo kale Fawaas wuxuu ii sheegay dhowr guri oo habeen loo wada dhacay maadaama dadkan qaxooti yihiin aysanna awoodin nalal ay dibadda ku xirtaan habeen waxaa jirtay hal guri oo afar guri oo hal habeen isku maray oo wax ka qaatay aniga waxaan dareemi karaa qofkan inuu halkii qofli uu yahay oo soo noqnoqonaya waxaasna waxaa keenaya yacni laambad ma laha iftiin ma haystaan ma fahantay yacni hadday jiri lahayd waxaan yacni ogahay laambado ay xirnaa lahaayeen oo iftiin ay jiri lahayd yacni tuugaas horta soo galo waa adkaan lahayd yacni qof kastana ma awoodo waa qofkan waa qof qaxootiya oo laaji ah ma fahantay yacni wuxuu fiirinayaa yacni saddexda yacni bishii laambadaas halaha ay keenayso ya
وهدوه لفيرن وادب كيس مفانتي يعني بنانك هدي ما أنت لام بذا وسميه هدي له رناهن تي ما أود مفانتي تي جودة سوكا قايلنا تي بنانك حلا هدي له ما كم بيحكره كم بيحكره وطبعاً نشيب المهري حقيها جودة يمنيتها يفواز وحيد ولد بنتلان شعب كذي هي ذا عالمي كعط صدان إلا قصع عوية صالح لوجه راح فضوا ذا لا مها أمان كنا الكارة كوي كان حافظن هرتو أدي أد نعيا وما حد نخيا يعني حكومة بودلاند ميرو بأي جوجا أي يعني عن الشعب كذا فهمتي إن وحن أن كعد سنة أنا يو دولة ذا هكلا أو مسلمين تا أو يعني سيدا يعني ها هذا علمية وحن كعد سنة أنا يعني إن أي يعني إن نو يعني نو كلميان يعني إن سيدا السولارات أو كلا وحيابها يعني ان ان افتيم يعني سولرا لامبات او كلا ان انو ساعدان ما شاء الله دولد ودالسا دال كنا انا كنا حوسمين ان تحفيز وحلا دهي تحفيز روندو مده ساعه مقر مركي لي صبح مسحلي تان ايغا يقانو هوشد تنا ما يعني هول ان ان دهي هوشي سويرته ما هوشي سين سي زياده لانك نجحنا اغان انو كسي در روندان انو اتصل لها وحنا مهد علينا وريادة ذير علي صاحب يوكلنا لك RTN على دولة يرى ورقة تلفشيك RTN قرنو